bismillah sheekadu waxay inoo maraysay halkii gabadhii soo kor istaagta xooga weyneed walaasheedina ee hadalkaga tabta ee tiri lacagdeena igu lahayd ayaan siisanayay adigu maxaad dooneysaa kolkaasa ardaydii oo idil baganbaleelka loo yeeriyey si usoo golaan fasalada imtixaankan ugu bilaabno kolkaasaa buuran hadashoo tiri hadaba lacagta haddii aadan bixineynin waxa imtixaana ma xaadiri karaysid fasalkan imtixaankana sidaas ayuu kuugu dhaafay ardaydii oo idil way soo wada xaadireen imtixaanka ayay ka qayb galeen halka midii maskeynteed eedan soo xaadirin maadadaasna ay sidaas iyada ay ugu dhaaftay iyaduna waxay ahayd mid ka qaawisayso bannaanka fasalkiisa sababtoo waxay ahayd mid aqoonta jecel laakiin xoogii loo sheegtay ayaa imtixaanka dhaafsiiyey goortai ardayda fasalada kasoo baxeen waxay ahayd mid sii fiirsanaysaa sababtoo ah way awoodi weysay iyadu inay ka qayb gasho waxaa soo mara gadaasheeda walaasheedii waxayna tiri maxaad fasalka usoo xaadiri weysay maxaase imtixaanka aad u geli weysay kolkaasa iyadoo xanaaqsan ugu jawaabtay ee tiri ka har imtixaankeyga iyo sababtaan usoo geli waayey keliya danahaaga qabso oo iyadu waxayba tahay mid ku caraysan walaasheeda ardayduw ama gabdhuhu waxay ahaayeen kuwa dhiganaya carshirkooda sababtoo ah maadaamay beri imtixaan galayaan hooyaduna waxay ahayd mid bannaanka ka timaaday kolkaasay soo gashay midii miskiinteed kolkan way is dhiirisay haddei lacag keeni weysana maadadan kaleeto way dhaafaysa kolkaase waxay tiri hooya waxaan doonayaa lacag ee lacagiisii goortaasee waxay dalbatay lacag aada u badan taasoo isbuuc oo idil qaadan karaysa waxaa soo kacday walaashii weyneyd waxayna tiri hooya hasiinin gabadhaani mar walba lacag sidaas ayay u raaraadisaa manaaqaano waxay ku samayso laakiin middii showistada aheyd ayaa soo kacday waxay tiri maxaad ka rabtaa gabadhan cayadii hooyadeeda inaad dhexdeeda kala geshid ma aha ka dhex bax six xun ayaan ugu qaalisay middii xoog weyneedna way iska aamustay oo waxay dhahday ayay garan weysay hooyadii ayaa waxay tiri tani waa walaashaa kaa yar lacagii ma weydiisato laakiinse maanta hadday weydiisato oo waan siinayaa tii sidaas ayaa lacagtii lagu siiyey ayadoo aada u faraxsan lacagta tirinayso waxaa qolka uu soo galay walaasheedii waxayna oraneysay imtixaankeyga markaan si sax ayuu igu dhammaanayaa qofi arqaladeyn karayo ma jirto waxay aragtay walaasheedii waxba ma aysan weydiinin laakiin halkaas waxay ku fahamtay gabadha in baad iyada lagu haysto walaasheeda waxay rabtaa inay caawiso iyada laakiin waxayba bilaabday inay ku qayliso sababtoo ah waxay u maleysaa walaasheeda inay ku tahay cadow laakiin cadowgeeda rasmiga ma ogto inay tahay buuran iyo midda xunoo saaxiibteeda ah walaasheeda ayaa waxay ku tiri maskaxdaada dib u celiy dadkan lacagta aad siinaysid ma aqaano sababtaad u siinaysid tani waaga makuu bariya waxay u sugeysay iyada bannaanka tanna way soo baxday iyada umaysan arkeynin mar alla markay aragtay ayay waxay dalbatay inay ka dhuumato sababta waxay rabtaa qofka lacagta siiso iyo sababtae u siiso inay si sax kolkaan usoo ogaato gadaasheeda ayay soo gurguranaysay iyadoonan dareemeynin waasna buuran iyo gabadhii xumad waxay isku dagaalayaan lacagta oo waxay oranaysaa lacagtaani maxay tahay sababtaada ii siinaynin buuran soo ma ogid labadeena qorshaha inaan lahayn inta y is dagaalayeen gabadhii maskiintaheed ayaa imaaday waxayna tiri dagaalkan ii dambeeyo laakiin lacagta iga qabsada lacagtii shalay iyo lacagta maanta weeyaane walaasheeda caadi ayay u maqashay wax walboo idinla caadi ayay u aragtay buuran oo iskibrinayso oranayso haddaba la soco haddaad lacagta lasoo dahdid sida shalay oo kaleeto imtixaankaaga kuu dhaafaya aad intay ugu soo dhawaatay iyadoo qeelinaysa waxay tiri buuran waxaad bilaabda maanta inaad walaasheeda baad ka qaadatid adigoo ah og ina aniga adduunka ku noolahay buuran ayaa hadalkiisii qaadatay waxay tiri agteed aniga wax macnaha kuma fadhiisid hadalka hadaad igasii badisidna adiga walaashaada waxaan iga dhigi doonaa budo aad ay hadalkaasi ugu xanaaqday waxayna damaacday inay la dagaalanto weyna ku booda iyadoo xanuunsan lugna ay ka jaban tahay weli aana u bogsan nasiib xumo buuran waxay reysay oo buuran ayaa lagdaday gabadhiisa habtoo ah waxay ku gaada lugta iyada ka jabsan buuranna bartii ayay awoodeeda ugu faantay waxayna <muchayne> kusii tiri adigo sidaas maskiin u ah agteeda marnabahaas ku soo igstaagin tii way aamini weysay maanta buuran inay lug dhulka ay ku dhufatay walaasheedii ayaa waxay tiri adigu waxaa tahay maskiin yar anna waxaanahay maskiin yar nolosheena hanoo aqoonsanin ee edab u joog iskuulka tii hadalka walaasheeda ayaa aada ugu soo gubatay sidoo kaleeta hadalka buuran iyo faankee u faantay buuran way aamini laadahay maanta buuran iyadu inay dishay aada ayay u ooysay sababtoo ah way xamili la adahay xooggeedii waxaa ciilay oo tabartahoos u dhigay lugtaani ka jabsan taasoo ay ka jebisay iyado walaasheeda berihii intay tuurtay ayay is adkaysay waxayna damacday inay almiitada bilaawdo laakiin waa xanuun way bilaabi weysay laakiin si walba isku adkaysay berihii dhulka ayay ku tuurtay almiitadini si sax ayay u bilaabatay gabadha xooggeedii markaani dib ayuu u soo noqday waxay qabsatay buufin aada u beweyn taasoo iyada foer ku garaacayso taasoo ay ka dhigeysa sida buuran iyada oo garaacayso kolkaani xanaaqeedu aad ayuu u laba jibaarmay waxayna u hanjabaysaa buuran aan horteeda horjoogin buuran waxaa ku dhici doono talow hadda ma yara waatanaa tii shoobistadheyd waxay u sheekeynaysaa hooyadeeda sida imtixaanka ugu gashay isaguo ugu fududaa iyada ilan waa shoobiste intay hooyadeeda la hadlaysay waxaaba aqalka soo galay middii xoogga weyneyd mar alla markay aragto xoogga ka muuqdo iyo lugteedii u fiicnaatay afkii ayaa kala tegay xasuusna ayay gashay waxay soo xasuusatay saliidii ee dhulka ugu shubaysay iyo meelihii wixii dhammaadhan ey ugu halhaleynaysay sidoo kaletan walaasheedii goortii ay soo igistaagtay lugtii ay ka jabaysay iyaduna ay aad ugu qosleysay goortaan waxay taagan tahay shalaay iyo waxa ku watay sababtoo ah qofkii ay sidaas usoo gashay hadda isagoo wuu fiican yahay goortan cabsideeda laba ayay noqotay hooyadii ayaa ka soo celisa xusuustii waxayna tiri haye gabarhay intee u baxday intay soo wareegsatay birta intay qabsatay waxay tiri hooyo maanta cunada aniga ayaa karinaya ayadoo isu gambasiinaysa hooyadeeda keliya waa fulaynimee goortii habeenkii la gaaray middii xooga weyneed hurdoway kasoo dhici weysay sababtoo ah buuran siday u gashay shalay ayaa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa goortu waagii bariyey aqalka kuma jirto tii hooyaduna waxay ahayd midraha raadinaysa dhan welibana ka fiirinaysa iyaduna way weysay gabrihi ayaa u timaada waxay tiri idinku iska baxa tii na waxa dhici karto inay iskuulka a niiga horeyso hadalkaasi mida shoowistada ah aragagax ayuu geliyey sababtoo waxi ay samaysay ayay og tahay aada ay niyad iskula hadleysaa waxayna oranaysaa alla maxay ugu samayn doontaa alla nigu waan cabsanayaa io waxyaabo noocaasoo kaleeta ah midii xooga weyneed waatana waxay raaraadinaysaa buuran ciilkeeda ma deynayo ilaa ay buuran ka garaacdo daamanka way aragtay midii xumay saaxiibteeda ahey taasoo la taagan walaasheedii sababtoo aad dariiqo kale ay ku hesho mataqaana buuran way u soo socotay dhankeedii mare alla goortii ay usoo socotay dhankeedii gabdhihii wey naxeyn afkii ayaa kala tegay mid welibana cabsi gooni ah ayaa haysa intay dharbaaxsho qabatay dhakada ka dhufatay dharbaaxsho aada u xanuun badan waxayna ku tiri aawi buuran ranisheeg meeshii ay joogtay iyadoo cabsanayso lugaha ka jaraynaysa waxay tiri buuran maan arag saaka ilaa hadda i aamin waxaa rajeynayaa inay aamintid goortaase waxay tiri buuran meel alla meeshay tagto waa inaad ii sheegtaa io meel aan ka helayo adiguse walaasheedan waxaa usii sheegta gabadhaan adigoo la taagan mar dambe kuma arki karaaya buurantii la raaraadinayy waatanaa iyadoo keligeeda fasalka ku jirta cashirkana akrisanaysa waxaa fasalka ugu soo galay midii xoogga weyneed goortii ay aragtayna way si wa oh istaagtay oo waxay isku diyaarinaysaa dagaal sidoo kaleta way cabsanaysaa nasiib wanaag buuran intiiba la garaacin waxaaba fasalka soo galay ardaydiyo idil wayna fadhiisteen waxayna bilaabeen imtixaan buuranna imtixaanka waxay ku galaysaa cabsi xoogan halka midaanina aad io aad ay u xanaaqsan tahay ilaa imtixaanka ituu ka dhammaanayana اي سوقي لا هذا هاي هاد بانتا اسمحها دع دونو لسه عقاب تحكي شي كذا